deegaanka Sibirli ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah looga bilaabay dhismaha saliiga booliska ee deegaankaasi yeelanayo, waxaana dhismaha saliigaasi hirgelinaya isla markaana dhisaya siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa odayaasha waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi Sibirli iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuqosh ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Sibirli Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen isla markaana u bogaadiyeen siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hirgelinaya saldhiggaasi booliise. Taagannahay goobtii aynu ugu talagalnay saldhigga ee ka bilownay baynu taagannahay. Ilaahay ee Sibirli waxaa Ilaahay inoo soo diray ninka leh Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa Ilaahay inoo soo diray. Marka waxa duca Ilaahay baa ku dhacaysa, ana aad baan ugu duceeyey Ilaahay. Waxaan imakana ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo, iyaan imakana Ilaahay ka baryayaa, waayo xiniye raggii kale yeelan waayey buu isagu yeeshaya. Wixii danteenna aynu u dhaqaaqno oo aynu la jaan qaadno Soomaalilaynta kale, dee inagu inaan dad kale una eegini, waa inaynu inaguna wax qabsanaado, wax la nimaadna. Saldhigga waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Run ahaantii aad iyo aad buu mahadsan yahay, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Rag badan oo guulaystay oo halkan looga codeeyey oo tacab badan la geliyey baa marka ay meeshan yimaadaan muraada naga qaata. Waa ninkii ugu horreeyey isagoo tacab badan ka baxay haddana soo noqday ee isiri dadkii tacabku kaala baxay wax ku celi. Taasaa la doonayaa Soomaaliland oo dhan inay wax ka barato. Baahi badan baa la qabay meeshani, waa xad dhinaca kale de Itoobiya joogta, ciidankeediiba jooga, nidaamkeedii oo dhan baa ka shaqaynaya. In dhinaca Soomaalilanta de xukuumaddii Soomaaliland cid laga helaa aad bay muhiim u ahayd. Ismihii ninkaa odayga Ilaahay khayra siiyey ayaa iminka gacanta ku haya, laakiin ku dhammaan mayso haddaan ciidankiin iyo imkaaniyaadkii hoose loo helino aanay dowladdu halkeedii soo fadhiisan. Garansaseeska la dhigay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo seeska dhigay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa muraadkiisa san la Ilaahay ha siiyo. Halkan garansa dowladda iyo ciddii kale wax ka qabanaysa wixii anaguna waxaan ku darsan karsan waa ku darsanaynaa. Cabdiraxmaanna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa xildhibaanka koowaad ee dib noogu soo noqday howlawada qabsadaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, wixii horumaran aan la isur taagin. Ara isaga aan salaamayaa una ducaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Maxamed, Ilaahay jisaaki wanaagsan ha kaa siiyo. Waad ka muuqatay dadkii halkan soo maray magaalada tan soo maray ama loo codeynayay ama haddii Ilaahay kuu rayay hawsha galay. Dowladda waxaan leenahay wixii idinku xidhan yaa idinku aan mas-uul ka tihiin inaad ka soo fuuriyeeshaan idinkuna haddii Ilaahay kuu rayay aad soo qabataan. Waxa weeye goobtii saldhigga laga seesay ee uu ku deeqay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay khayr badan ha siiye, wakaasuu dhiib u aasiisan yahay. Waxa kale oo isagu la duca musaystay reerkan bixiyey dhulka. Ninka hawsha isu xilqaamay intuu qarash garoobay ee soo noqday maalmahona maanta qura maayo waxa weeye doorashooyin dambe wixii noolaada wayna soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo taariikhdaana qoraysa. Waxaan leeyahay isna waajibkiisi wuu qabsaday, waanu dhamaystirayaa dowladda Soomaaliland annagoo isagoo mahadsan wixii laga dhiman inay wax nagala qabato waan uga fadhinaa. Baahida ugu weyn ee na haysay waxba nooga qabtay, waa nagaa maanta taagan insha allah bismillaahi kariim ilaahay ka saasiy sheegayaa reer Sibirli laynoo bilowyo waynu aragnaay inaguna aan taabashayno. Wax wacan baad qabatay oo aan wixii shagii kaa horreeya samaynba mid dhacay iyo mid fuusayba. Ballankii aynu lahayn Cabdiraxmaan wuu oofiyey, wuxuu ku oofiyey maalintii aanu waxaan Cabdiraxmaan ooyo inaan kala tegin mala inaan kala tegin, wuu ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol. Hedelay leeyahay waxqabadkaagan muuqday ee aad noola timi ee aad ahmiyadaada ku keentay, Ilaahay ha ku hirgeliyo horta miisaanka xasanaadka Allah ku saaray ajarka aad shaqaysatay. Annagana kuwii maxay tahay naf iyo maalba wixii ay helaan isla kaa berbertaaga, mar walba Ilaahay ha naga yeelo. Guddoomiyaha degmada Dhuqosh ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur iyo sidoo kale taliyaha booliska ee degmadaasi Cali Axmed Wari ayaa iyaguna siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali uga mahadnaqay saldhiggaasi booliis ee laga hirgelinayo deegaankaasi Sibirli. Meeshan waa meel xuduud ah, hadday mukhaadaraad tahay iyo haddii ay tahay xashiishada tahay iyo haddii ay dambiilayaal kale oo xuduudka isaga gudbaya tahayba
aadi aadi aad bay ugu baahnaayd in laga dhiso saldhig lagu ilaaliyo anigu taliya saldhig ahaan ama saldhig dhoqoshii ahaan waxaanu kaga reysanayna socodkii aanu marba xuduudka yimaaneynay waxaanu ballan qaadaynaa ku dareyna wixii awoodeeda haday ciidan noqoto iyo haday dibkeena dhismo kale oo agabkii noqoto oo biigi wixii kale nidaam ahaa saldhigu u baahnaa intii karaanka iyagaa baanu kaga qayb qaadanaynaa uu ka dhisay cabdiraxmaan axmed cali uu gacanta ku hayay ka dhisaayey sidaa awgeed saldhigani wuxuu waa u muhiim dowladda waa u muhiim dadka deegaankana waa u muhiim degmada lafteedana waa u muhiim kaga qayb qaataana iyaduna waa muhiim dowlad hadday tahay iyo shacab hadday tahay khaasatan weliba dadka deegaanka ahi in ay qayb ka qaataan cabdiraxmaan dee laftiisu waa shaqsi ku dayasha mudan oo qof kasta oo deegaankan danaynaya ama halkan ha joogo ama ha maqnaado ama dowladda ha ka mid ahaadee in cabdiraxmaan in lagu dayda waa nin mudan oo guddoomiyihii degmada ah oo ka wakiila gobolkii iyo bara saabkii wixii nagaga beegan بإذن الله تعالى وانو كقبانينا سياسي عبد الرحمن أحمد علي أو هالكاسي كهد ليا كودير هذي سيدا يقوكو أنت هاي هرقلين تسليكا سي وانا وسيدا وكرا كهد لي سفر جيهو غانكا حسبي ووداني كوي يمي مقالة برعي قبل كتورير أريرس بلي سيدا وعن هاوشا نوغالا غيب غاتي هدي تهي لول بحين إيا هدي تهي تليا أرن با رقي يدمر با آدي آد باد ما سنتهين وانا يدكوه هم بلينا يا سبحانه وتعالى قفو دوحو سمعيه وناقه وكعب المرياه لكن تاني ما همد عن اني ريقو ما هدنا قيوه ولا شكر على الواجب وبيالان توقو دران تحي حالات سياسة دادو عادق بالقو جرا وقتك عادق تحي اي كلاقه يبغاتان دروفاي كو جران وعبارتك قرمدان وعرماء سياسة دك قرمدان وحينو عاركينا اني اولولا ايه كامبين ان وقتك سي جوغين يا حسرد يا هنشباد أي وضار وحالينا هاي هدا دلك الدين حكا دون إيسان وضدك عوطر إيسان وحا دون إيسان إلهي بها يوزكي لدون تاني حالة دلك قيمية وهاقر دامة دك داية دادك للي وين مدي سيهين ايوان لمدوبي وان بلايه دان لسادين يانو مقران ايو سياسة دادي اوضايق اي اسلانتيس اياكو كلابايرا وعكوك على بيرين إنك يا به من ماذا برع لك الشيء جيا وحلي لي ده سكارد وحي عساس تبع لسالة العرك هي مقبيا لد به وحلي لي اللي بيرهير به بمدوبي ميا لابد يكون يصدق دي طارش دي أيوة ده جلنا صدق حسبيه أذوب يأكل مية يعيد تبرع سياسة كمان مدة سنين إذا نكمة عبنين لابد يكون يطمن كنا كمان مدة سنين ee abana soo waxba kale tagay waxa midoobeen alle ma jirin maantana siyaasada lagu midoobi maayo laakiin hal laga daayo qabyaalada shaarka loo gelinayo gudoomiyaha musharax madaxweyne ee wadani maanta ku wareejinay xisbiga gudoomiyaha wuxuu yiri waxa lagu wareejiyay si qabyaalada looga baxo maantana wuxuu ku oolaynaya waxba la qarinayay qarin waaye habar jacayl ku siibaan siyaasada siya haday sidaa tahay labadii kun iyo toddoba iyo tobankii beeshan uu leeyahay kursi baan idin siiyey afartan kun oo cod bay xisbiga siisay shirku isagu guddoominayay gacan libaax ka dhacay beeshiisa iska daa beeshe kuwii la shaqaynayay baa kaadhi kaga soo qaybgalay oo jarweyday labadii kun iyo koob iyo labaatanka doorashadii imika aynu ka soo gudubnay inanka suldaan la yidhahdo oo kulmiyaha baa lasoo kaxeeyey ciraa heshiis la galo yidhi waxaan kaa dhigayaa guddoomiye markii raggii soo baxay soo baxay inankii soo baxay guddoomiyenimadii ugu ballan qaaday iyo codkii la siiyey wadani way u jeer weyday khaliil barraa uraan warbaahinta qaranka somaliland burco